qabsoomay magaalada diridhowo shir lagu soo bandhigayay qoraalka xeerka ciise kaas oo dhowaan la horgeyn doono unesco si loo meelmariyo haddaba ambasador maxamuud dirir waxa uu ka mid yahay golaha wadatashiga qaran ee ethoobiya waxaana uu ka mid ahaa dadkii gacanta ka geystay hirgelinta turxaan bixinta qoraalka xeerka wariyaha v o e da jigjiga maxamed cabdiraxmaan ugaas gata ayaa ambasador dirir waxa uu ka wareystay shirka iyo rajada laga qabo in hay-adda unesco ay xeerkani aqoonsato shirkani wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horgeyn lahaa unesco waa hay-adda jamciyadda qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan waxbarashada iyo sayniska iyo dhaqanka wuxuu ku saabsanaa shirku diyaargarowga loo diyaargaroobayo in horgeeyo qoraalka aqbalaadda xeer ciise in la aqoonsado oo uu noqdo buugga aqoonsiga caalamiga ah ee dhaqanada shucuubta kala gedisan ee adduunka waa tahay waxaad tidhi maanta qoraalkiiba lasoo bandhigay marka goorma ayaa laga yaabaa in markaasi la ansixiyo islamarkaana uu noqdo mid la aqoonsan yahay xeerka ciise horta xeerka ciise waa xeer soomaaliyeed xeerarkii soomaaliyeed ee jiray wixii inooga soo haday ee dhexalgal ahaa ayaa ku dheehan taas macnaheedu ma aha cid baa si gaara u leh inkastoo cidba isku maamusha ee dhaqan gelisay ay beeshan tahay marka waa xeer soomaali ay beeshani ku mintiday oo abka ab ay soo xigatay oo ay kaydisay kuna dhaqantay waxay ku mahmahaan dadka degmadani eebbe xugun buu iga abuuray aabahayna xeer buu ii dhigay marka xeerdiid ama gardiid waa alladiidna way tiraa soomaalidu xeer iyo xeegaan bayna wax u qaybsamaan xeerna waxa weeye maaragtay waxa ay dadku ku wada nool yihiin ee dhaqan ah ee sarraynta guud ee sharciga u qaabilsan marka soomaalidu inay xeerarkeedii dib u dheehato oo ay eegato oo ay adduunka usoo bandhigto ayuu irid weyn u furi doonaa baan rajaynayaa sidaa ila tahay marka goorma laga yaabaa in markaasi la ansixiyo maanta maadaama tiri waa lasoo bandhigo waa la gudbinaya waxaa hawshaas ku jira horta saddex dowladood dowladda ethoobiya jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sababtoo ah dhaqanka beeshanu maadaama uu ku fiday ama aada ugu fiday intaasoo degaan waxa uu yahay kaabaha ama xadhig adag oo aan go ahayn oo isku xidhiidiya bulshadaas marka waxay noqonaysaa in la hor dhigo shirka guud ee unesco ay ku yeelan doonto paris waxaana rajaynaynaa inta badan dhaqan dhaxal dhaqameedku laba ayuu u qaybsamaa tusaale ahaan dhaxal dhaqameed la taaban karo oo sida taallooyinka guryaha magaalooyinka iyo wixii la mid ah iyo dhaxal dhaqameed aan la taaban karin waxaa lagu tilmaamo afka qalaad intangible heritage marka waxa xeerku uu ka mid yahay qaybtaas dhaqan dhaxal dhaqameedka aan la taaban karin oo ku jira maskaxda iyo kiyaanka iyo qof ahaanta dadku oo ay iska leeyihiin ma aha xeer qoran oo sida dasaatiirta casriga ah ee qoran ma aha waxa uu dhigan yahay wuxuu ku dheehan yahay laabta dadka ayuu ku dheehan yahay sidaas ayaa dhaxal ahaan loo ururiyey qodobadiisana loo yaqaan way dhib yar tahay in la ansixiyo waxay u baahan tahay un in shuruudaha loosoo dhammaystiro shuruudihiina waa lasoo dhammaystiray waa tahay bal haddii dadka aan fikirka ka haysanin ambasatore ama aan aqoonta u lahayn xeerkan bal haddii aad xeerkan sharaxaad kooban iyo qodobada uu ka kooban yahay haddii aad ubidhaamiso xeerka waxa aad u yaqaana dadka layidhi xeer jire ama xeer beegti ama xeer yaqaan dadkaasu sida ay soo tabiyeen ee aan ka soo dhaxalay waxay sheegaysaa inuu kaba u qaybsan yahay kabtu waxay kabtaa bulshada ma aha kabtan aynu ku soconee cagta ah tusaale ahaan haddii aan kaa siiyo dhaqaaqal dhiig dheer dhib leh iyo kabta layidhi kab ugaas oo aad uga hadasha sida ugaaska loo soo xulo halka la mariyo marka lasoo xulo qaabka uu dhaqmi doono
sida uu xeerka ugu dhaqmayo bulshadana uu ugu hogaaminayo waxaas oo dhan ay ku qeexan yihiin. Waxaa kaloo la reebay kabdan oo odayadii xeerka dhigay 700 sannadood in ka badan. Kabtaas waxay yidhahdeen waxaan uga tegnay faca cusub inuu isagu waqtigiisa iyo samankiisa isagaa garanaya uu wixii uu kusoo darayo kusoo daro. Marka waxaa laga yaabaa faca soo socda inuu waxyaabahan electronica iyo artificial intelligence waxaanay gaaladu yidhaahdaan kolkay waxaas caruureheennu bartaan inay waxaas wax kaga soo daraan baa laga yaabaa. Marka haddii arintan loo gudbiyo UNESCO oo aad tiri haatan qoraalkiiba la dhammaystiray, ma dhici kartaa in markaasi uu noqdo midkii ugu horreeyey ay markaasi aqoonsato UNESCO? Sidaas ayuu noqon doonaa. Taasina waxay iridda u furaysaa xeerarkeenna Soomaaliyeed ay naga dhaahay ama aanaan ku dhaqmin, aanaan ururinin ee ku jira laabta odayada iyo haweenka waaweyn ee da'da ah.